أمل قبلت كافر قلبت سوماليا يا وحو كدوا قي كعذون كدن على الشباب يسدي لوجو ديار جروب إلى هاي على الشباب قبي أهم بلغة سارو ديجان نداي كج سوجا يهين قبل كشبة الله هوسة ما أمل كافر قلبت يا سيد أكل عيد ما دي وجو بدنا وحو يسوجو جي يدق مدا ولا وين قبل كاسي كواسي ولا دون يا إن سيد أوجو دخسيها بدنا يا الشباب كج سعران ديجان ندا شبة الله هوسة كج سوجا يهينا ciidan kan ayaa waxa booqasho ugu tagay masuuliyiin oo horkacay wasiirka amniga koonfur galbeed maxamed ciisaaq abdi iyo sidoo kale masuuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arimaha gudaha koonfur galbeed wasiiru dawladda madaxtooyada taliyaha daraawiishta koonfur galbeed gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose iyo gudoomiyaha degmada walaweyna ugu horeen wasiirka amniga koonfur galbeed oo la hadlay ciidankani ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu diyaar u garoobo dagaalka dhana al-shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan wasiirka ayaa sidoo kale goobta fagaaraha kula hadlay askartani sheegaya inay u diyaar garoobaan howlgallo ka dhana al-shabaab oo lagu fulinayo gobolka shabeelaha hoose waxa uuna carabka ku adkeeyay in saacadaha soo aadana gurufka dhana al-shabaab uu bilaaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan looga saari doono deegaanada gobolka ay gacanta kaga hayaan maamulka oo la soo gelin lahaa deegaanada ka maqana gacanta maamulka meel isin ku faday madan meel isin ku faday isin oo in sheegadeen iska duuban meel isin ku faday isin oo hirshadeysanayn gabroogin dhalinyaradin odayaalkin deegaankin difaactan degmada walweyn gudaantiya leema ah way ku beed degmada ونو هات مرة جاي نتيرو نسكن كل نسكن كل أبغى قاعد نهوب بلاهير أنت لو كبه ثم كيلو متر أنت يا عبرو إن والروج ملا ملا موت صار عنروج أنت فرد إذا أنت سرودين اسم بقولا ملا ملا موت صار عن دكتين دوا تهاي إلا اللي يعرف ده وأول روج ملا ملا موت صار أو إن ممكن تبديت كوريجس يا إسلام كده بات تهاي أشوف قاعد بات قاعد هاي ونو أنت وكهاي سن أنت فرد والدار روم أيه ده سو مالو سرود اسم ملا سينكو فداي ka deegaanada hoobeetin inta ka tan lama kan nabadiidka ah luuta la maray mar walba way nin ku baahanya kaalanti uu ku lahayn ciidankii daraawisi koonfur galbeed ku lahaytii banaanayti intii ugu horay laakiin inuu habuun oo kaalanti ay habuun oo ciidamadii kala hordhaan ugu shaqeeyeen ni farxaan bulshadiinu wali buu aan kaalan wiin ku moqnaayta oo la hanbuu ogaadaan yallin baahin sidoo kale masuuliyiinta kale uu ka mid yahay wasiiru dawladda madaxtooyada iyo sidoo kale taliyaha daraawiishta ayaa si isku wada mid ah ugu adkeeyay ciidamadani in ay u diyaar garoobaan dagaalka dhana al-shabaab isagoona dhankiisa gudoomiyaha degmada walaweyn ka hadlay sheegayna baahiyaha ay qabaan degmada in loo baahan yahay in ciidamada iyagu xalliyaan degmada walaweyn xaal shaahad ku dib wasiir amni iyo gudoomi gobol iyo gudoomi wasiir ama gudaha iyo inin koyne isigna xaliidan la fadhi ciidankin oo ka xaliidan sharci la siin bari tababarkin iyo maskaxdin iyo marti danta degmada la ilaaliyo ina sida in isla jartaano howlgal la bilaabo la fadee haddii ilaahay kraal naga taase hoojiyaan meel arhays runtii waliba muddo kolay hubkin meelyaali mal hilmaansanayn wal ogaay wal ku warqaba imtixaan ahayti runtii imtixaankii ku baastan ku gudubtan koonfur galbeed ciidamo badan oo daraawiishee rogaan haanka fursad faylaya atin runtii wax ugu horeeya horumarka lagu gaarana waa amni haddii amnigu uu ka hallaabo wax isla hadlaa male mas-uuliyadda tuutahan idinkugu jiro markaad xiratid wuu ka duwan yahay dharka caadiga mas-uuliyadaa ku fuulayso markaad qoriga qaadatid mas-uuliyad labaadaa ku fuulayso maxaa la rabaa qorigan dadkan inaad ku difaacdid ood ku ilaalisid adowguna aad isaga dhicisid adiga naftaadana ka ilaalisidaa la rabaa ogaada dal ummad nool dalalkan hadda horumaray oo la idin sheegaayo oo idil adduunka dal aan qabiil ka jirin ma leh horta sidaan ma ogtihin idinka ya dal aan qabiil ka jirin adduunkan ma leh dad 500 million 700 million ah waddan ku nool ah jiro 1 billion waddan dadkiisa ayyiinaa jiro halkaas bilyan aada arkaysid qabaa'ilo wa haddana nabaday ku wada nool yihiin dalkooday ilaashadaan deegaankooday ilaashadaan waxay ku ilaashadaan wax kale maa sharciga wa sharcigay ilaaliyaan sharcigaasa wuxuu qof walbaba siiyey xaquuq
deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa ka mid ah goobaha ay howlgallada ka wadaan dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanada kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Baaya ay kula wareegeen deegaanada Al-Shabaab horey u maamuli jireen. Mariin Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho.